warahmatullaahi wabarakaatuh daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni Mandeeq iyo maxaa cusub waa kala socon jirteen TV-ga dalka xarunta dhexe ku leeyahay magaalada Laascaanood barnaamijka ala waxa la socodsiisanaa Muuna Axmed Cabdi Muuna Mandeeq barnaamijkan toddobaad walba waxaan ku soo codsanaa qof bulshada muhiim u ah saan hore idinku sheegnay toddobaadkan waxa barnaamijka martiigu ah Naasir Maxamed Barre Sheybe waa gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Nugaal ahna kusimaha gudoomiyaha waa qoray buug la magac baxay barayaka heshay iyo barayaka weeday toddobaadkan barnaamijka martiigu nugu yahay waan ku faraxsanahay ku soo dhawow barnaamijka iyo dalka TV waan ku faraxsanahay inaad caawa nagu soo booqataan xarunta jaamacadda Nugaal waa tahay ugu horeyn adina barnaamijkeena guda gallo waxa tahay gudoomiye ku xigeenka jaamacadda ahna kusimaha bal Naasir Maxamed Barre Sheybe waa kuma waa mahadsantahay Muna magacaygu waa Naasir Maxamed Barre Sheybe waxaan ku dhashay agagaarka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool laakiin barbaaridaydi iyo waxbarashadaydii dhinaca koonfurta ayay u badnayd dugsiga hoose dhexe sare ilaa jaamacadda ummadda halkaas aan ku soo qaatay intii burburku dhacay waxaan joogay deegaankan wadankana inaan safar yar oo bil iyo maalmo iyo qaata mooyaane meel lagama bixin waxaan jaamacadda ummadda kadib aan degree labaad ka sameeyay jaamacadda East Africa masterka waxaan ka qaatay jaamacadda Open University Malaysia master labaad oo markaas wuxuu ahaa degree-ga iyo masterkuba business administration master labaad baa jiro oo isaguna ah Islamic finance diploma shariicada ah baa iyaduna jirtay marka muddadaas kulli inta waxaan joogay wadanka marka waxaan ahay Naasir la soo koobo waa oday waxa weeye muwaadin ah dalka ku dhashay ku barbaaray wax ku bartay jooga waa tahay adeen inta kaga soo noqono taariikhdii Sheybe jaamacadda Nugaal waxay jirtaa muddo 15 sano ah 15 sano waxyaabaheedii hergalay ugu waaweynaa waxa kamid ah caqabadka u hergalay jaamacadda Nugaal markii Ilaahay waxa kamid ah horta in dalka TV oo caawan la joogo iyo Muuna haddaan dib ugu noqdo jaamacad sideedaba 3 shaqo qabataa shaqada koowaad waa waxbaris dhinaca waxbarista waxaan isleeyahay wax badan baan ka qabanay ilaa 12 difcadood baan ka soo saarnay kulliyadaha qaarkood ilaa master bay ardaydu ka gaadheen qaarkood ba PhD diyaariyay bulshada marka la eego xubnaha muhiimka ah ganacsiga haday tahay bulshada haday tahay dhaqanka haday tahay meel kasta oo aad tagto raadkii jaamacadda Nugaal dadka wax bartay baa ka dhex muuqanaya dhinaca marka waxbarista waxa la oran karaa wax badan baa laga qabtay dhinaca labaad ee jaamacadda ay ka shaqeysaa waxa weeye waa dhinaca arrimaha bulshadana waxaan isleeyahay wax badan baa laga qabtay ay ka mid tahay wacyigelinta joogtada ah ee bulshada la siinayo oo hadii jeer wacyigelin waxyaabaha cusub waxyaabaha maaragtay bulshada dhibta ku keenaya waxyaabaha bulshada horumar ku sameyn karto waxay ka mid tahay waxyaabaha arrimaha bulshada loo qabto waxay ka mid tahay hadii xaalado yimaadaan xaalado colaadeed hadii yimaadaan jaamacaddu qaybteeda ka qaadataa oo runtii buugaygan qoray laftiisu ka mid yahay waxyaabaha bulshada arrimaha bulshada laga qayb qaadanayo waad ka warhaysaa Muna xitaa xilliyadii u dambeeyay oo colaado ehliya ay ka dhaceen magaalada iyo deegaanka jaamacadda xilliyada qaarkood baan xitaa u fasaxnay si dadkaas maaragtay loogu dhexdhexaadiyo hawshooda meesha loogu qabto waxa kamid ah xilli hore dhexe oo kaloora ka dilaaci jiray deegaanka oo ardayda jaamacadda gurmadkii ugu badnaa ay sameynayeen oo ilaa meel kasta iyo deegaan kasta ay tagayeen marka dhinaca arrimaha bulshada dhinaca nadaafadda haday tahay magaalada ka qayb qaataan dhireynta magaalada oo la oran karo waxa weeye wax badan bay ka qabteen deegaan cagaarsho oo kale oo amarihii jaamacadda oo deegaanka aad wax uga bedelay aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradaas waxa kamid ah midhaheedii oo
iyaga laftooda wax badan bulshada u sii haya oo ay ka mid tahay xarumo caafimaad oo iyagu ay leeyihiin ay furteen dhalinyarada alxayaad oo kale aad baan ugu mahadnaqaya gargaar oo kale cusbitaalka la yiraahdo ka mid ah cusbitaalka manhal dadka ka shaqeeya ka mid ah cusbitaalka weyn bay ka shaqeeyaan cusbitaalkan hadda soo kordhay shaafi la yiraahdo ka mid ah meelaha ka shaqeeyaan cusbitaalka faya ka mid ah marka dhinaca caafimaadka iyo meelaha deegaankan laascanood ka baxsan Buuhoodlo oo kale degmooyinka gobolka ku hareeraysan iyo tuulooyinka oo dhan waxa la oran karaa dhalinyaradii jaamacadda ka baxday baa ka shaqeeya iyagoo tiimama iyagoo iskood isu abaabulay iyagoo oo hay'ado la shaqeeya dhinaca macalinimada baa ka mid ah waxbarashada iskuulada hoose dhexe sare ilaa jaamacadaha magaalada ardayda jaamacadda ka baxday ay wax ka dhigaan marka arrimaha bulshadana wax badan baa laga qabtay dhinaca research way dhinaca saddexaad iyadana wax badan baa laga qabtay oo macallimiinta iyo ardayda daraasaad bulshada horumarkooda kordhinaya meelaha ay ciladuhu ka jiraan hadii jeer in la iftiimiyo iyadana aad baa looga shaqeeyay marka waxaan isleeyahay wax badan baa muddadaas la qabtay أنا كسر نقلنا جريتان كجامعة يا حيو وأنا قبضي شان توان كسنة إجرتي وحاجة أرضي أظفر بين جامعة قلن جبي وقلت بين كويس تبي توان كأغاص سنة قلن جبي جامعة أرضيتي سنة قلن جبي محي كوسي سجوتي كويس سنة دي هرسة محي قبضي ولا أنقرأ runtii ardayda horta aqoon baa la siiyay ay iyagu ku meel mari karaan marka aqoontoodii iyo hubkoodii waa wataan waxa anagu marka aan u qabanaa waxa weeye koow horta wixii waxbarasho dheeraad ah la siin karo inaan u raadino ardayda hadda ka baxay 5 kamid ah oo kale waxaan u helay deeq waxbarasho oo dalka Itoobiya ah oo master ay ku diyaarinayaan qaybtood jaamacadda gudaheeda ayaanu ugu bilaabaynaa in ay ka sii wataan waxbarasho kale oo dheeraad ah insha Allah intaas waa inta horta xagga waxbarashada ee hadeer ardayda qalin jibisay kuwii ka horeeyay qaarkood deeqa waxbarasho loo diray qaarkood ilaa Turkiga bay wax ka dhigtaan 12 kamid ah qaarkood soo qalin jibiyeen oo jaamacadda ay wax ka dhigaan hadeer Itoobiya qaar baa ka soo qalin jibiyay tobanaya laftooda ah qaarkoodna wali ku maqan yihiin marka dhinaca waxbarashada iyo sidii u soo kordhin lahaayeen iyadoo hal qodob oo aanu ka saacidno wixii aanu keeni karno iyo wixii aanu meel kale uga heli karaynaba dhinaca labaad waxa weeye ardaydu haddii ay shaqo tagayaan in iyaga laftooda wixii ku xiran jaamacadda loo fududeeyo hadday tala tahay hadday tahay recommendation iyo wax la mid ah in la siiyo hadday tahay tababarada muhiimka u ah aan duruusta waxbarashada jaamacadda ku jirin laakiin ardaygu u baahan yahay si uu suuqa u geli karo runtii waxaan la oran karaa arday badan oo kamid ah ardayda qalin jibisay way shaqeeyaan hadeer ugu dambeysay MSF imtixaanada ay qaadaysay ee cusbitaalka weyn loo qaadayay arday ilaa 20 ah oo jaamacadda Nugaal shahaadada qaatay baa ku guuleystay inta badan gudoomiye jaamacadda dadka howlgala 90% waxa la oran karaa waa rag ma oran karaa kaalintii haweenka shaqada way ka maqan tahay maxaa sababa waa run horta lama dafiri karo in ay u badan yihiin rag macallimiinta jaamacaddu marka la yiraahdo weeye dhinaca jinsiga la eego laakiin waxaan isleeyahay kama maqna kaalintoodiyo rag oo dhan dumar bay u shaqeeyaan inta shaqeynaysa mid kastaaba waxa weeye dumar uun baa ka dambeeya u shaqeynaya inagu dhaqanka qolyahan gaalada ah ay leeyihiin gender balance ee hadii jeer ku doodan inagu mali ma ka duwana inagu waxaynu nahay ummad isku tiirsan oo hadii reerka odayga u shaqeeyana wixii ay ku noqonayaan reerka hadii reerka gabadhu u shaqeysana islaanta u shaqeysana wixii uu reerka ku noqonayo marka berdo hadii odaygu shaqo helana gabadhu waa la wadaagtaa hadii gabadhu shaqo heshana waa la wadaagtaa taasi waa ta guud fikirka anigu aan ka aaminsanahay arinta hadan hoos ugu daadego jaamacadda macallimiinta gabdhaha waa ku yar yihiin waa run inkastoo wax ka dhigaan ilaa 10 ku dhow ilaa 5 6 waxaan maray meelahaas inay gaadhayaan laakiin sababta waxaan oran karaa ma aha waxay u badan tahay sababtu jaamacad marka la gaaro sideedaba qofka wax ka dhigaya waa inuu ugu yeelan master u sito gabdhahana duruufo badan baa ku xeeran hadii jeer
waxa weeye inta ay masterka gaadhin baa laga yaabaa in reer yeeshaan kadibna duruufihii reerka iyo kuwii waxbarashada inay sii wado inay inta badan ay iskaari waayeen waayo ardayda hadda jaamacadda ka qalin jabisa marka la eego gabdhuhu kama yara wiilasha boqolkiiba 50 waxa laga yaabaa hadday wax ka yaryihiin 2% 3% inaysan ka badnayn misna hadhow marka la yiraahdo master iyo wixii ka dambeeya la sii wado gabdhuhu kuma badna oo duruufaha kale ayaa xanibaya marka waxaan is leeyahay waa wax uun duruufuhu keeneen waa tahay xagga gabdhaha de kale eedii gabdhuhu baa la saaray oo leer marna de reer bay ku mashquulaan marna aqoontoodii baan inta daa ka soo noqono gabdho badan wax ma leeyahay daawan doonaan barnaamijka jaamacadda hadan ka nimaadno waxaan u galnay xagga buugaaga waxaad qortay buugaad qiimo badan oo aad ugu magaciisa aad ugu magac dartay balaayo rag heshay iyo balaayo rag weyday buugga xilma ayuu ku dhashay inaad qorto maxaa sababay inaad buugga xilliga soo saarto ama aad qorto waliba aad magaca u bixiso aad ka qiimo badan buugga aan qoray waa buugga yarka oo balaayo rag heshay iyo balaayo rag weyday bal intaan horta wax kale u gelin magaciisa markaan soo saaray horta dad badan baa waxay aad ugu wareereen balaayo rag heshay iyo balaayo rag weyday marka dad badan waxay u qaateen inuu yahay balaayo rag ay ku dhacday heshay iyo balaayo rag ay ku dhacday weyday laakiin macnaha uu buugu u jeeda waxa weeye waa balaayo dhacday oo laakiin cid xalisa heshay iyo balaayo yar oo dhacday marka tan hore mid weyn bay ahayd laakiin waxay heshay dad u baxa oo xaliya balaayo yar oo intay dhacday misna dad weyday wax garadaho xaliyo si buunbuuniyo marka mushkilad wixii hore ka weynba ay ka sii dhasheen bay ka waramaysaa arrin guud oo horta aan dareemayo inay tahay mushkiladda ugu weyn ee ummadeena asalka u ah mushkiladeeda ugu waaweyn waa mushkiladaha colaadda waana wax soo jireen ummaduhu marka mushkiladooda ugu weyn had iyo jeer waxay isku dayaan inay xal u raadiyaan oo ay xaliyaan marka mushkiladaas marka ugu weyn ee bulsho haysata had iyo jeer marka dambe waxay noqotaa waxa loogu hadalhayn badan yahay oo bulshadaas ay ugu hadalhayn badan tahay noqotaa ilaa marka dambe ay isu bedesho salaan la isku salaamo oo marka qof dadku isu yimaadaan ay isku salaamaan ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogto salaanta ugu horeysa isku salaamaan waa inay dhinaca nabadgelyada iska wareystaan ma la nabad qaba ma la cawabariyay ma la kaakacay ma soo nabad kacadeen ma la soo nabad galay waxaas oo dhan waxay ka hadlayaan marka mushkiladda ugu weyn ee haysatay inay tahay mushkiladda nabadgelyo xumada ummadaha kale laftoodu waa saas wadamada reer galbeedka kale hadaad eegto mushkiladda ugu badan haysatay waa hawada iyo cimilada iyo xilli qabow oo baraf badan iyo wax la mid ah sida daraadeed bay salaantooda ugu horeysay waxa ugu hadalhaynta badan waxay tahay hawada inay isweydiiyaan hawsta weeda sidee hawadu tahay iyo maanta waxa weey waa noocaas iyo maanta waa fogi iyo maanta waa saas waxay isweydiiyaan marka ugu hadalhaynta badan waxa weeye cimilada iyo hawada ay ku jiraan waayo waxa ugu badan ee dhibaatada ugu badan ku hayay ummadahan hadda Asiaanka oo kale Hindida oo kale iyo iyaga waxay isku salaanta ugu horeysay ee ugu hadalhaynta badan waxa weeye inay yiraahdaan wax ma cunta marka waxaad fahmaysaa iyadana in mushkiladda ugu badan ee haysatay ay tahay dhinaca gaajada iyo nolosha cunto la'aanta inay haysatay marka ummadaha kale dibtii haysatay xal bay u raadiyeen waxbay u heleen haddii aynu reer miyi iyo reer guura ahayna wayna haysatay haddii aynu dawladda yeelanana dawladdeena xitaa waa ku burburin colaadahaas waxa weeye ilaa hadda ay socdaan arrinta marka guud ee horta igu dhalisay mowduucan inaan doorto horta waa arrinta guud ee aan dareemayo in mushkiladda ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed haysata tahay waxa kale oo jira oo laba ku ahaa arrintan colaadaha waxa jira had iyo jeer soo noqnoqdo lafteena deegaanadeena ka soo noqnoqday baa jiray marka ciwaankan laftiisa horta 2007 baan maqaal ahaan baan u qoray laakiin qaabkan ka yar duwanaa aan see kaga warramayay qaab noocan oo kale ah oo markii Somaliland ay deegaanka la socnood ay Puntland kala wareegtay oo dadkii ay qaxeen
oo isimadii iyo waxgaradka ay boocama meeliyaha tageen oo shir lagu hayo ba waxa ii sawirantay talo mushkilad kale oo ka badan tii hore armaysii dhacda marka maqaal yar baan qoray oo bilaayada Laascaanood ma waxay noqon doontaa bilaay rag heshay mise waxay noqon doontaa bilaay rag weydi maqaalkaas marka waxaan ku faafiyay website-yadii xilligaas shaqaynayay laakiin waxay ahayd fikirka uun bay markaa ahayd dhawaanahan markaa intii colaadahan dambe ay soo noqdeen oo deegaanka koona kastaba colaadi ka taagan tahay bay ila muuqatay in ay muhiim tahay bal in la soo saaro buugan markaa sidaasaan ku soo saaray xilli xasaasiyana oo ku soo beegmay runtii oo meelo badan oo deegaanka ka mid ah laftiisa marka Soomaalida kale laga yimaado ay colaada ka taagan yihiin waa tahay kale buugu waa buug saameyn leh qof kastoo akhriyana waxaan isleeyahay waxbuu ka bedelayaa deegaankeena waxaa ka jira colaado marar badan soo noqnoqda ma isleedahay buuggaasi colaadaha soo noqnoqday wax badan buu ka qayb qaatay waa suurtagal de anagu lama dhaxmarin dadka iyo saameynta oo ku yeeshay laakiin waxaan hubaa kulli qof kasta oo akhriya in uu saameyn ku yeelanayo oo uu fikir gelinayo qofkaas oo uu dareemayo intii colaad wax lagu raadin lahaa in hab kale wax loo raadiyo sidoo kalena buuggan anoo isla waxbu ka taraya hibeyntiisa waxaan ku qoray waxaan u hibeeyay dadkayga la daala dhacaya colaadaha iyo raadka xun ee ay ku reebeen dadkayga u hamooma xurgufaha dhexdooda ah dadkayga iska cilida lagu soo canqariyay dadkayga muruq uga horeeya maanka dadkayga qorigu uga horeeya qalinka marka dadka aan ummadda iyada oo dhan ama wixii Soomaali ah ee af Soomaali ku hadlo oo dhan baan u hibeeyay waxaan rajaynayaa in ay akhriyaan mentality-gaas inagu jira ee colaada ahna insha Allah waxaa tiri buuggan qof kasta oo Soomaaliya baan u hibeeyay buuggan Laascaanood baad ku soo bandhigtay qorshaha ma kugu jirta inaad deegaamada kala geysid si Soomaalida kala buugga u arkaan mase qorshaha kugu jirta in bigfarada lagu qabto deegaamada kale inaad ka qayb gasho kulleeyda mar haddii buugga aan ugu talagalay dadka Soomaalida ah oo dhan sidii uu gaari karo markaa in aan ka shaqeeyo waa muhiim marka hadda deegaano badan waan gaarsiiyay oo maktabadahan inta badan aan dhigay dadku si ay uga qaataan laakiin qorshaha insha Allah way ugu jirtaa inaan buug feerada aan kaga qayb galo oo aan tago sidoo kale in aan bandhigyo kale u qabto insha Allah way qorshaysan tahay dabcadii hore kale waa dhamaatay marka inaan dib u daabaco oo dabcad labaad insha Allah intaan sameeyo waa tahay waxaan marnaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena kale buuggan balaaya rag heshay iyo balaaya rag weyday magaciisa labada waa rag ma la oran karo xagga dumarka buugga kuma jiraan marka laga reebo gabadha degmo buugga bartamihiisa ku jirta waa run muna buugga rag baan ku sheegay balaaya rag heshay iyo balaaya rag weyday marka maxaa hablihii iyo dumarkii looga waayay waan kala xishooday inaan gabdhaha yiraahdo balaaya galaano iyagu runtiina gabdhihina waa gabdho qaaliya colaadaha inta badan iyagaaba damiya marka xagga daminta bay ka qayb qaataan laakiin xagga shididda waxaan isiri rag baa u badan inta badan waxa mushkiladaha badan keena dagaalka waxa gala waa rag xogaa waa laga yaabaa mar inay caadifad iyo jiidato ay guwaabo iyo wax sameeyaan ay ku jirto laakiin gabdhaha iyagu ma geeyaan inay belada iyagu ka qayb qaataan guntiga gabadha marina dhanka qorayada maxaad ugu baaqashaa dhanka ka jaamacad ahaana maxay tahay fariinta ugu dambeyn aad diraysid fariinta u dambaysa aan diraya horta 3 fariimood baan diraya insha Allah fariinta koowaad waxaan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed aan buuggan u qoray xaaladoodan ka warramayay marka iyaga waxaan leeyahay waxa jira in aad xurgufaha iyo dagaalka iyo iska cirida inta la iska daayo in xal la raadiyo oo wada hadal iyo wada xaajood arrimaheena inuu bedelo marka waxaan leeyahay kelmadan gabayga aan ku soo qaatay ugu horeysa ee aadan dinix
baan fariin uga dhigayaa dhul taraare rag waa toli karaa taaka labadeed marka dhulku hadduu dildilaaco waxaa lagu matalaa inuu yahay colaad tolidiisana waxaa lagu matalaa inay tahay colaadaas oo la damiyo inay tahay marka intaasaan dadka guud ahaan aan u baaqayaa dhinaca jaamacadda waxaan leeyahay dee bulshadoo dhan waxay u baahan tahay si bulshadeena loo bedelo oo waxaanaynu ka hadlayno iyo colaadahan iyo waxaan looga baxaa aqoon bay u baahan yihiin marka in dhammaanteen aynu aqoonta baranno oo la sii kordhiyo kole wax dhigatay hore inuu sii socoto hore u sii wado insha allah baan u soo jeedinayaa fariinta saddexaad waxa weeye dadka qoraayada ah runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa qoraayada Soomaaliyeed oo bariyahan dambe awal qoraalku way nagu yaraan jiray qoraalku hadeer aad buu u horumarayaa haddii wax la qorana horumar iyo ilbaxnimo baa ka siyaadaysa marka waxaan leeyahay uun halka laga sii wado bulshadeena caqabadaha haysta iyo problemskeedana xoogga la saaray wax laga qoray waa tahay daawadayaal barnaamijkeennii maandeeq iyo maxaa cusub waad kala socoteen dalka TV oo idin socodsiinayaan Muuna Axmed Cabdi Muuna Maandeeq oo maanta martiigu ahaa Cabdinaasir Maxamed Barre Abu Shaybi intaasoo nagaga eegyahay annaka iyo bahda TV-gu dalka isku duwan waxay idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh